أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند كسو دواد ورك دورني معلن سيدي ميديا فضلاً أدنوغو عصبتهاي سبسكرايب سار بمبيل كفرو داو ورر كيوغو دنبيي واد دورني مجمعة أخوض بحساسي أينو سو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسي سياسي مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي فرماجو إنو سيدي بمبا أسو تورو سدحي تبن كرسي واسياسة عيال فاعلي اي قرشا اي جبان اسلامر كاسين سيحون ايو بهدي لمدحوين فرماجو حد ايو سدحي تبن كي كرسي مقدشة متل اي سو توري سياسي وين عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي وكمي دهي مشرحين تم مدحوينها اياسي وين ودليلي قرار كا صحيح هي مدحوين فرماجا ان غوبل كبنادر متلات 13 كرسي اهي كو ياشا خلق سره مدحوين فرماجا و هو كو فشلمي سيدي لو دوران لها 329 كرسي او هشيس لغو يهي دستور كنا كو دغان و هو سو توري 13 كرسي او اي سن عدين عدة قيبينيسا سيده لو قيبينيا يا دوران يا ايو يري عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه او جواب كبخيي طلبادي او قاد مدحوين فرماجا wuxuu ku tilmaamay in ay arintaasi tahay bomba uu soo tooray madaxweyne farmaajo iyo siyaasad ciyaal suuqnimo ah madaxweynaha 13ka kursi ee la soo gamay sooma xusuusin xilligii uu socday dhusma reebko 23 iyo tii muqdisho ee lagu gaaray heshiiskii 17 September maanta oo ay irdihi oo idilka soo xirmeen in uu bomba u soo tooro 13 kursi waa siyaasad ciyaal faali qarasha ee jaban ah ayuu yiri musharax abdirahmaan abdishakur warsame isla markaasina si weyn u weeraray madaxweynaha imin talada ka sii dagaya ee madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa iminka siyaasadda si qarxiyay maadaama kuraasta 13 kursi ay horay ugu soo horjeedeen Puntland iyo Jubaland dhinaca kale James Iswaan oo warka soo saaray gudiyada ay diiday dawladda federaalka Soomaaliya ay soo magacaabeen Jubaland iyo Puntland ergagaarka ay qaramada midoobay ee James Iswaan oo gaaray magaalada Johor ayaa ka hadlay gudiga ay magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubaland oo horay u diiday in ay xubnahooda ay ku soo daraan gudiga doorashada lagu murseeyay James oo ay weheliyaan wakiilka ka socda hay'adaha beeraha iyo cunnada ee FAO iyo madaxa booliska UNSOM ayaa markii ay gaareen magaalada Johor la kulmay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaabe iyo golihiisa wasiirada kulankani ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan gaar ahaan ismariwaaga doorashada ee u dhaxeeya dawladda federaalka maamulada dalka iyo musharaxiinta mucaaradka oo iyaguna dhinac ahay sidoo kale waxaa kulankaasi looga hadlay taageerada qaramada midoobay ee Hirshabeelle taas oo dhinacyo badan leh sida lagu sheegay qoraalka soo baxay kulankaasi James ayaa kulankaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo magacaabista Puntland iyo Jubaland ee gudiyada doorashooyinka kuwaasi oo ku tilmaamay kuwa wax ku ool ah waxa uu hoosta ka xariiqay in kulanka ay madaxda labada maamul ku baaqeen ee madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedada uu yahay mid waxtar leh oo xal looga gaari karo khilaafka doorashooyinka xilli ay muddo yar ka harsan tahay muddo xileedkii madaxweynaha hadalkani ayaa imaanaya xilli ay dawladda Soomaaliya ay sharci darro ku tilmaamtay hannaankii ay madaxda Puntland iyo Jubaland u magacaabeen xubnaha gudiga doorashooyinka kuwaasi oo ku yimid cadaadis beesha caalamka ahi wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta waxay mar kale ku celinaysaa in gudiyada ay shaaciyeen madaxda dawlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland ay yihiin kuwo baalmarsan hannaanka sharciga ee loo maro magacaabista gudiyada ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya si kastaba mowqifka ay dawladda federaalka ka qaadatay arintani ayaa mar kale walaac laga muujinayaa inay sii fogeynayso labada maamul goboleed ee ku soo dabcay waanwaantii beesha caalamka oo iyagu ka dambeeyay magacaabista cagajiidka ahi ee la sameeyey dhinaca kale golaha wasiirada Jubaland oo taageeray warbixintii igad ee filla Soomaaliya ka caraysiisay shirka golaha wasiirada dawladda Jubaland waxaa looga hadlay arrimaha amniga doorashooyinka iyo warbixinta gudiga xaqiiq raadinta igad dood dheer iyo falaqeyn kadib waxay goluhu isku raaceen in arrimaha soo socdo lala wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa lagu yiri warbixinta kow in dagaalkii ka dhacay degmada balad xaawo oo sababay khasaare naf iyo maalba leh waxay goluhu u tacsiyay inayaan dadkii ku dhintay dagaalkaasi waxayna ilaahay uga baryayaan inuu ilaahay caafimaad siiyo intii ku dhaawacantay laba waxay goluhu cambaareynayaan kuwii sababay dhibaatadaasi ayagoo huwan magac qaran Soomaaliyeed waxaa wax aad loogu xumaada ahi sida ay ula dhaqmeen kuwa sheeganaya magaca ciidanka qaranka Soomaaliyeed askartii ka tirsaneed ciidanka daraawiishta Jubaland ee ay u geysteen jirdilka foosho xun iyo inay ku qasbaan waxaan jirin inay sheegaan iyagoo ku marin habaabinaya ummadda Soomaaliyeed taasoo ugub ku ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed dawladda Jubaland waxay sidoo kale cambaareynaysaa
إن مسؤولين إيا مدح شيغان إيا مغاقا قرنكا أي كوفانين ديلكي إيا دادين تي ديغ الشعبكا صوماليات كونا تلمامين قولة أسوهي دي أفر قلوه وحوصو دوين إيا وربحين تي قد ديغ حقيقة رادين تأي إيغا تاسو قلوه أركي وربحين حقيقة أهي فضلاً ديب أداور كيني هوري إيا عالان سيد ميديا حق حساسي يا عبدولي قاس أوير أفكا إيكو قادم مدحوين فرماجي أحمد مدوبي أرينتا قبل كيكدوسي دوكا لجبوتي أوكا جوابتي إيدين تي دولة فدرالكا صوماليا مدحويني هوري بدلان عبدولي محمد علي قاس أياسي كل الوغا هدلي دقال كي غسارها قيستي إيكا دعي قبل كيكدو إساقو إيدين كل الوجيدي مدحوين فرماجي يو مدحوينها جبلان عبدولي قاس أولا هدلي يميد كميد أي تي في يدكا هول غلط دالكا أيا شيغي إني نصيب درتهي إن حليقاني ديك شعب صوماليا دلقو دادية قبل كيقدو إيادا أولاق هشين كرو أرين تاسي وحاو شيغي إن مدحوين فرماجي أحمد مدوبي لابدوبا أي تاقيان هسيشي وحاليبكا أغوب بدان أغاريا أيهين دادك شعبكا أهي أي كنو القبل كيقدو ونصيب درو إن ساعداني علاد أن معنو كود لسنين أي ولنتان داد صوماليا مدحوين فرماجي أحمد مدوبي لابدوبا قبل كيقدو مسؤولية ديا saaran ee waa inay ka heshiiyaan ayuu yiri Cabdiweli Cali Gaas aqabadaha ugu weyn ee xilligan dalka ka jira ayaa waxa ay noqotay arinta gobolka Gedo oo tiro laba jeer ah ay ku dagaalameen ciidamada dawladda ay gobolkaasi geysay iyo kuwa Jubaland oo doonaya inay la wareegaan degmada Balad Xaawo isla markaasina madaxweyne Farmaajo ayaa danihiisa ugu weyn waxay tahay in uu Jubaland gabi ahaanba halkaasii geysto nin asiga talada ka qaata iyo beeshiisa u badan si kastaba ha ahaatee danaha iyo danta madaxweyne Farmaajo ayaa gabi ahaanba gobolkaasi Gedo uu burburayaa shacabkana ugu dhimanayaan dhinaca kale Jabuuti oo warka soo saartay eedeyntii dawladda federaalka Soomaaliya iyo warbixintii ka caraysiisay dawladda Jabuuti ayaa ganafka ku dhufatay eedeymihii ay dawladda federaalka u jeedisay guddiga xaqiiqda raadinta ee ururka IGAD u saaray xiisadda Soomaaliya Kenya midaasi oo Soomaaliya ku sheegtay mid dhinaca saaray dawladda Kenya oo ay ishayaan Jabuuti ayaa war saxaafadeed soo saartay ku sheegtay in warbixinta guddiga xaqiiqda raadinta ay tahay mid dhexdhexaad ah oo xaqiiqda ku qotonta isla markaana looga hawlgalay xiisadda labada dhinac qaab aan eex lahayn oo hufnaan ahi marka la eego sida hawsha u dhacday waxaan shaki ku jirin in loo qabtay si xirfad iyo dhexdhexaadnimo ahi ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dawladda Jabuuti Jabuuti waxay had iyo jeer ku dadaalaysaa nabadda iyo xasiloonida gobolka oo ay ka sameyso dadaal badan si looga qayb qaato nabadgelyada xasiloonida iyo nabadaynta Soomaaliya welina way ka go'an tahay inay sii wado dadaalkan sidoo kale waxaa lagu sheegay in warbixintaasi uu guddiga u gudbiyay golaha sare ee urur goboleedka IGAD oo markii hore u xil saaray guddigaasi xaqiiqda raadinta ahi ee ay ka biyo diiday natiijada ka soo baxday dawladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii waxaa qoraalkani lagu sheegay in dawladda Jabuuti ay tixgelinayso in go'aanka gaaridda warbixinta guddiga xaqiiqda raadinta ay hortaalo golaha IGAD taasi oo xal kama dambeys ahi looga gaarayo xiisadda ka dhexaysa dawladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dhigeeda Jabuuti ku eedeysay inay la safatay dawladda Kenya maadaama guddigaasi xaqiiqda raadinta ahi ee loo diray xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo ay badankoodu ka socdeen Jabuuti guddigan ayaa waxaa lagu iclaamiyay shirkii 20-kii bishii December ay madaxda IGAD ku yeesheen dalka Jabuuti kaas oo loo diray xuduudda si loo baaro waxa ka jira cabashada Soomaaliya ee ah in Kenya ay jabhad ka abaabulayso xuduudda ay wadaagaan labada dal dhinaca kale madaxweyne Farmaajo oo saxiixay 13 kursi ee gobolka Banaadir ku yeelanaya aqalka sare madaxweyne Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saxiixay qaraarkii golaha shacabka dawladda federaalka Soomaaliya u soo gudbiyay ee ku aadanaya matalada uu gobolka Banaadir ku yeelanaya golaha aqalka sare qoraalka soo baxay filla Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha ayaa u cuskaday meel marinta go'aanka golaha shacabka ee 27 bishii Juun 2020 geedi socodka dheeraa ee loo soo maray raadinta madalaad uu gobolka Banaadir ku yeesho aqalka sare cabashooyinka ay shacabka gobolka Banaadir ka muujiyeen madalaad la'aanta muddo xileedka aqalka sare ee baarlamaanka 10-aad oo ah xuquuq aasaasi ah oo uu dastuurka ku meelgaarka ay siiyey si la mid ah gobolada kale ee dalka iyo codsiyada isdaba jooga ahaa ee hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed sidaasi daraaddeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xeeriyey inuu gobolka Banaadir ku yeesho 11 kursi ayaa lagu yiri qoraalka madaxweyne Farmaajo ayaa faray golaha xukuumadda in ay xeeriyaan habraaca u gaarka ah madalaadda gobolka Banaadir oo ay ka muuqato isku dheelitirnaan bulsho Soomaaliyeed iyada oo qadarin gaar ahi laga siinayo deegaanka caasimadda lana fulinayo inta lagu guda jiro doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya
علن سيدا ميديا ويما ورر حقيقة كوس ليسن سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك وسبسكرايب صار قناة كينا هدي عاد نقول عصبتاي مع السند